Thank you so much, everyone. Thank you. Assalamu alaikum. Soo dhawaada saaxiibyal. Waxaad ku soo dhawaataan Way Arag Academy. Waxaan maanta halkan kugu soo gudbin doonaa erayo aad u xiiso badan. Erayadani waa erayada cagsiga isku ah ama erayada iska soo horjeeda oo loo yaqaan upside words. Erayadaas ayaan maanta casharkeena ku qaadan doonaa haddii ay boodin uu ka raali noqdo. Qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkana waxaan ku soo gudbi doonaa laba oraah oo aad u xiiso badan insha Allah, maadaama aad ugu dhahdeen oraahyadii waad naga joojisay inoo soo celiyo. Haddaba ku soo dhawaada casharkeena maanta aad u xiiso badan saaxiibyaal. Haddaba erayga ugu horeeya waxa uu yahay cars. Cars waa habaarka ama lacnada waxa la yiraahdo qofka inaad habaartid. Cars waa habaar. Bless ak soo horjeedo ah barako ama duco. Bless. Dark mugdi. Dark mugdi. Light iftiin. Waan soo bilaabayaa. Cars bless waa duco iyo habaar. Dark mugdi. Light iftiin. Damage waxyeelo. Improve horumarin. Damage improve. Destroy waa burburin. Create na waa abuurid. Destroy create waa burburin iyo abuurid. Difficult adag. Easy fudud. Divide waa qaybin. Divide qaybin inaad wax kala qaybiso. Waxaa ka soo horjeedo unite oo ah midayn ama isu keenid. Doubt shaki. Trust and rumayn. Erayga marka doubt waa wax markii aad ka shakiso. Trustna waa wax markii aad boqolkiiba boqol aad aaminsan tahay weeye. Good. Earth waa dhulka. Waxaa ka soo horjeedo sky oo ah cirka. Easy fudud. Hard adag. Hal mar ayaan dul marayaa. Cars bless. Dark light. Damage improve. Destroy create. Difficult easy. Divide unite. Doubt trust. Earth sky. Easy hat. Qaybta xigta. Evening waa fiidkii. Waxaa ka soo horjeedo morning oo subaxii ah. Evil waa xun. Evil xun. Good wanaagsan. Evil eyes ilxun. Macnaha tusaale markaad qaadanayso sidoo kale evil eyes ayaa la yiraahdaa isha xun. Good wanaagsan. Expand. Expand waa ballaarin. Shrink na waa soo yarayn. Failure guuldarro. Failure waa guuldarrada. Success guusha. False waa false been iska dhahnaa waa wax been ah. True run ah. Famous caan ah. Famous caan ah. Unknown waa qof midaan la garanin. Famous person iyo unknown person waa shakhsi caan ah iyo shakhsi aan la garanayn. Fast waa degdeg ama dhaqso. Slow tartiib weeye. Fat waa adiga cayilsan ama buuran. Tin caata ah. Tin caata ah. Finish dhammaystir. Finish waa dhammaystir. Start na waa bilow. For example I will finish my work. Waxaan shaqadayda dhammayn doonaa tomorrow britole. Sida marka finish waa dhammayn, start na waa bilaabid. Beejka xiga muxuuna leeyahay isna? Beejka xiga wuxuuna leeyahay waa fix, break, flow, lead, forgive, blame, free, restricted. Erigan fix, for example, gaarigaaga markuu ka halaabo kale meesha gawaarida lagu xaliyo baad geynaysaa. Fix oo marka gaarigii lagu dayactirayo. Fix marka shay markii la dayactiraya waxaa la yiraahdaa fix. Break na waa jabin. Shaygan in la xaliyo waxaa ka soo horjeedo in la jabiyo. Follow oo ah raacid. Lead na waa hogaamin. Qofka ku hogaaminaya inaad raacdo iska soo horjeedaan. Forgive waa cafis. Blame na waa eedayn. Inaad qofkii eedayso. Blame ayaa la yiraahdaa. Forgive inaad iska cafisidna waa iyana mid qodobka ka soo horjeeda. Labada erey ugu dambeysa waa free oo ah xurriyad. In waxaana ay free ay yihiin xor aad u tahay. Iyo in ay yihiin restricted, in ay yihiin wax ka xadidan. Free waxaa ka soo horjeeda restricted oo ah xadidan.
haddaba intaas ayaan jeclaystay ereyda inaan kusoo afmeero. Haatana waxaad ku soo dhawaataan labadii oraah ee aan idinkugu soo talagalay. Soo dhawaada saaxiibyaal. Waa hagaag. Halkan waxaa kaaga muuqda sawir. Dabcan waxaa ku muuqda qof meyd ah oo sariir saaran. Waa halka ayna wada sugayso dhammaanteen haddii aynu nahay bini aadam. Qof welibana waa uu dhimanayaa, oo alla subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa inagu yidhi kullu nafsin daa'iqatul mowt. Haddaba maanta oraahda halkan aan kugu hayo ama xikmaddani waxay tahay sawirkan qoraal ayaa ku hoos qoran, halkanina waa dhammaadka wax weliba. Haddaba siday u tahay qoraalkani ila fiiri bal. Qoraalkani wuxuuna leeyahay, sawirkani wuxuuna leeyahay this is the end, kani waa dhammaadka of everything ee wax weliba. Your wealth hantidaada, your health caafimaadkaaga, your power awooddaada, your beauty quruxdaada, your pride kibirkaaga ama isa sarraynsiintaada, your position iyo jagadaada ama positionkaada. Dabcan position waynu garanaynaa waa xil meeshii rabta aadba ka haysidee. Your education waxbarashadaada, your everything wax weliba adiga aad leedahay, waa halkii ay ku dhammaan lahaayeen. Waa maalinka alla subxaanahu wa tacaala uu ku qoray inaad geeriyato. Haddaba may allah give us, allah ha nasiiyo good end, dhammaad wanaagsan allah ha nasiiyo. Allahuma amiin. Oraahda xigta waxay tahay iyadana sidan bay u dhacaysaa. Oraahdani waxay leedahay never depend on someone in this world because your own shadow leaves you while you are in the dark. Ajib, never depend on someone, marnaba ha ku tirsanaanin qof in this world ee adduunkan jooga, marnaba ha ku tirsanaanin. Oo micnaheedu tahay boqolkiiba boqol qofka ha isku halaynin, because maxaa yeelay your own shadow, hooska adiga aad iska leedahay, shadow waa hooskaaga, ayaa leaves you kaa tegaya while you are in, marka aad ku jirto the dark, mugdiga. Waa sax, meel mugdi ah markii aad tagto dabcan hooskaaga wuu kaa harayaa, markii aad iftiinka aad u soo baxdina wuu kuu imaanayaa. Dabcan hooska loolama jeedo, laakiin waa tusaalaha ugu fiican ee qofka lagu tusi karo inuusan cidna isku halaynin oo naftiisa uu ku kalsoonaado oo uu is-aamino. Waxaan rajeynayaa in labadaasi oraah iyo cashirkii ka horreeyay aad aada uga hesheen. Muuqaalka xiga inta laga gaaray waxaanad kaga tegayaa sidaas iyo ammaano allah. Like iyo share, comment iyo subscribe. Thank you.